haweenka suuqleyda ah ee ka tirsan guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo kulan yeeshay ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda guddiga oo maalin ka hor guddoomiyihii guddigaasi uu shaqada isaga tagay. Haweenka hadlay ayaa eedeen u jeediyay guddoomiye ku xigeenka ganacsatada Cabdimadoobe, waxayna sidoo kale xogayaha guud ee ururka ugu baaqeen inuu gaarsiiyo doorasho cadaalad ah. Waxaan horta aad iyo aad aan uga xunnahay guddoomiyihii Islii Business Community Xaaji Yare oo iscasilay ahayna guddoomiyaha Islii Business Community isku wada oo maxaa la yiraahdaa guddoomiyaha Islii Business Community oo Islii Business Community ahay hormuudkeeda indhihii Islii ahaa waday Islii taladeeda samaan ku hoggaaminaya isna casilay isuna casilay waxaa la yiri oonka maxaa keenay qoraxda isu casilay dhibaatada meesha ka jirta diidanaa corruptionka diidanaa waxyaabaha aan caadiga ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo Vice Chairmanka Islii Business Community. Vice Chairmanka waxaan dhihi lahay walaalkay aadad horta umahadsan tahay Vice Chairmankeen yaa tahay kusinihii meesha inaad sii ahaato sharciga ku dhigaya ku siinaya balse waxaan kugula talin lahaa oon kugu wacyigelin lahaa kuguna dhiirigelin lahaa xagga walaalnimo inaad iscasisho adigoo ka amba qaadaysa maadaama aad neceb tahay haweenka Soomaaliyeed oo Islii Business Community oo Islii ku shaqaysta. Taasna waxa caddaynaysa inaad haweenka neceb tahay, waxa tusaale u ah. Maxaa la yiri mayd maxaa u dambeeyay ninkii maanta la sii siday? Waxa u dambeysay saakay shirki aad samaysay kuugu horeysa tilaabadii u horeysood qaaday. Tilaabadii koowaad oo qaaday waxaad ku samaysay Dubai Hotel shir. Hal qof oo haweena uma aadan yeerin. Hal qof oo haweena kama aadan wicin. Waxaa jira haween business ah. Waxaa jira haween maxuu ahaayta adiga kula shaqeeyo ku garab taagan. 24/7 ku garab taagan. Xoolaha lagu shaqeynayo haweena iskale. Magaca la haystana haweena iskale. Inkastoo maanta magaci oo rag qaatay waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aan leeyahay Vice Chairman iscasil tafadhali sana iscasil maadaama uusan ahayn guddoomiye ku xigeenka nin cadaalad ka ah dhinaca dumarka ama aanan ahayn nin lagu aamini karo inuu xilkan sii wado waxaan leeyahay xukayaha loo daayo arrinkaas. Waxaan kaloo ku darsanayaa Islii Business Community waxay jirtaa 30 sano iyo ka badan ma la sheegi kara maanta meel ay ku celiyeen xisaab xir ay dhihi karaan waxaasan soo xisaab xirnay. Hal sano ha ahaato, laba sano ha ahaato, saddex sano ha ahaato, dabdamis ma laha, isbitaal ma laha. Yaani wax maanta aan ku qiimeyn karno inta ay jirtay oo daata ay noo soo bixin karaan ma jirto. Islii Business Community waxaa leenahay wixii aan soo wadeen waxay ahaydba way fashilmatay. Waxaana jira dad yaryar u caaboon in ay shaqadan qabtaan. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa shaqadan dadkii lahaa in loo daayo. Dadka qowleysatada ahna aan banaanka kaga saarno. Midda saddexaad aan ka hadlayo waxay tahay doorashada. Sida uu dastuurkeenu qoray doorashadeenu waxay rabtaa in lagu qabto within 3 months. Saddex bilood gudaheeda xoghayaha waxaa ka codsanaynaa. Xoghayaha waxaa ka codsanaynaa in uu soo diyaariyo doorasho loo dhan yahay oo Soomaali Maxamed inta lacagteeda bixisay ugu dhan tahay ee diyaar u yihiin dadkiina in ay samaystaan oo macnaha aan transparent lahayn oo cad in uu xoghayaha noo keeno. Soomaali Maxamed inta lacageeda baxsato way iska warqabaan mooleya baxsato nimanka kaargooyaasha baxsadaan tukaanleya baxsadaan lacagihiina cishta inta laga gaaraayo meel saxa wada saxa oo la arki karo oo muuqato oo meel loo dhintana leh. Dadku waxaan ku wacyigelinaa lacagooda inay haystaan. Xoghayaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo diyaariyo doorasho. Doorasho loo dhan yahay madax banaan. Saciid Qarafaayo, Universal TV, Nairobi.